بسم الله الرحمن الرحيم واستاذكي جنكي سجين يشوم اوفيشال Soomaaliya maanta waxaan ka hadli rabaa horta Soomaalidii hore iyo Soomaalida hadda inay wax shaqada isku lahayn yaa halkan ka soo baxday inay shaqada isku lahayn yaa halkan ka soo baxay Soomaalida hore balantay dhowri jirtay saaxiibkay dhowri jirtay waxa soo gaaraysiin warku aan sii wada waxa yeeli jirtay wanaaga yeela saara wax Allah waxa saar leeyahay saara maanta waxaan gal rabaa dhaqanka hadeer aan ku dhaqanno Soomaaliya hadaan nahay iyo midkii hore oo ahay macrifo dhoorka ya ama dhareer wadaaga dhalinyada dhareer wadaaga ka fiican la dhihi jiray yaa raba xalkeed in ka waxa dhacday marka hadda xaaladda la joogo Soomaaliya hadaan nahay horta dhaqankii hore waa fasaqmay inkastoo dad waxa wali ku dhagan dhaqankii oo wanaagii wada ay jiraan ma badna waxa badan inta dhaqanka doontay ya oo fasaqantay oo dhaqankii ku ciyaarayso oo sidii ay ahaa jirtay dad Soomaali isku dhaqan jirto wanaaga oo mid baadii jiray iyo mid beer leh midkii xoolaalada iyo kii beeralada ay ku saaxiib jireen kuwa magaalada jooga oo wada shaqeeya ay ku saaxiib jireen kuwa mataqaanaa dariska ay ku saaxiib jireen oo isugu bunduwa jiray hadii la ku diiday saaka gurigaan waxaan arki jirnay gurigaan oo sida macrifada loo dhowraay gurigaan oo saaki laga quraacanaynno oo saaki alaasa in leeyri oo reerano waxba maanta quraaca samaysanina xitaa qadaad samaysanina xagaana nimcada ka shidan tahay ma garad carruurta iyo wax dhanba halkaan waaye ya ayadoon jirin waaya ayadoon xus jirin ayadoon tacsiir jirin ayadoon wax kala jirin waxa waaye Soomaalinimo yaa la isku dhaqi jirayo ninka kala xogo dariskiisa ah hadii oo wax nimcay helo nimcadaas waa la qaybsan jiray marka waxa la dhihi jiray al-ma'rifatu al-qadim khayr min al-sal ama dhaliyada dhareer wadaaga ka fiican al dhihi jiray hadda xaaladda la joogo marka waa u baahatayba kii saaxiibka ahaydeen ama magaalo isla joog ama meel kale isla joog saaxiibka oo isku dhaaragteen isla heed markaad wax u sheegato tiraawaniyo xaaladeedu waa sidaas oo lacala tiraaho wuxuu ku leeyahay xaaladeedu waa sidaa adigu telefoon u dir ama u tag haddaad telefoon dirto wuxuu ku leeyahay ma anigaad ii baahatod iyo imaan ways oo anigoo magaalada ku nool ayaa maaragtay aadi ilaah ku dila waxaad sheegeen iskugu dhacay suuragal maa aw saaxiibnimadeen aw walaalnimadeen aw wada socodkeen aw ya hadda waxaad yeelaysaa waaba ii sheegtay wallahi bilaa waa ka xumahay nin saaxiibkeeyo waxaa ku mooday isku naf inaan nahay war maxaad saas u yeeshay ya maxaad saas u yeeshay haddana waxaad yeelaysaa insha allah waa ku soo wacay anaa ku soo waca oo dhibaato hadda ku haysto oo ku daba taagma anaa ku soo waca war noqonaya anaa ku soo waca oo aan lahayn balan lahayn oo rajaxmo ah iyo ku muujiyey markaasaa maskiinkii oo markaas ninkaas lacal islahay maanta xaggiisaad ku faka doontaa xarigii oo kusii silqsamaya sila kusii dhacaya ma ahaajin Soomaalida way dhaqan jirtay baadiye midka yimid oo reer baadiye ah iyo mid reer magaala ayaa saaxiib jiray markaasaa ninba maalintiisa yaa loo nimcay jiray kii baadiye ka yimid hadduu xoolo keensaday magaalo oo xoolihii gatay markuu gashiimaayo ama meel u hoyana saaxiibkiisa u hoyi jiray wax ayo oo ka dhaxeeyna ma jirto reer galaba ay kala yihiin ya markaas saaxiibka magaalada markaas markuu taga hab lisaan saaxiibka iyo wax carruurta ka alxamdulillah markaas maxaad kaysatay marka kan magaalada joogo ma wadane jirbankan oo baadiyaha ka badana ma dhibaatay jirino wuxuu kaysado wax iga sii ma jirtee asagaa la sii marashay asagaa saaxiibnimo inta loo marasho arbax ciyaarkiisa loo jaro hadii la ku dirin sokorta bariiska wixii cunoho nimcaho yaal hadii magaalo hadii uu beeralay ahayn beerta intuu u galo oo meelaha u dhaqaaqin ayuu wixii nimcahay u soo hideynaya markaasoo baadiil aadi jiray markaasoo reerkiisa marka u tago markaasaa ilmaha jacfaanta dharkii jacfaanta macawsida fanaadihii garanka ahay kabihii
wax allaala wixii qaadi jireen baadiyaha waterproof noqotaa iyo wixii baadiya lagu qaada lagu dhaqmaya ilaa dacas lalama tagi kara baadiye wax adag in lala tago waa kabaha jaamuuska la dhihi jiro maqaarka laiskor soo saaro qodax haday muddo qodaxda iyada ay qaloocanaysa iyo wix in loo baalo yaa haddii oo yani cadow iyo lahaa jira xataa leeb ayaa la sii jiriyo oo magaalada laga sii jiro magaalada ilaa wax walbaa la keenaa oo meelaha kala daafaa markaasaa la dhihi jira bahalkan qaado iskiga celi waraabaha iyo dawacada arinkaa cuni lahayd iyo haddii ilaahay ku di lacala yaa waa kaas kii baadiyaha ka imaanaya markuu imaanayn xoolo intuu soo xaabiyo markuu xagga tago oo asaga soo baxa markaasoo ari noqotaa wixii nimcooley u joogay saddexdii nimcooley wixii wax kamid oo qaali ah yuu u keenaya waa dhaqankii soomaaliyada wanaagsanay oo biyo lagu darin yaa oo biyo lagu darin yaa yuu ahaay ayana iskuba ma wadaagaan ayo soomaaliyeed ay wadaagaan islaamnimo ay wadaagaan sidaasaa walaalnimada waxaan ku leeyahay si fiican loo dhuuji jiray yaa markaasaa weliba waxaa loogu dari jiray wiilba ku joogaan haa waxaanu gabdhaha ii joogay markaasuu le gabdhaha madaa dhal haa waxaan moodaa ina xaafadaha looga timin markaasuu alla qurux badan markaasuu le wiil hebelaa ii joogay markaas wiilkii hebel ku joogaa waa ku siiyey daybal waa ku siiyey markaasaa ninkii asoo markuu taga adeerkaan u tagay markaasaa wallaahi bilaahi taala jaamac gabeeraa lasoo siiyey ya markaasaa loo soo hadhoodii waa kaasoo adigu wanaagaasaa socon jiray markay magaalada sal joogaan horan u sheegay dhaqankooda oo gurigaan wixii laga kariyo gurigaana laga cuni jiray gurigaas wixii laga kariyo gurigahaasaa laga cuni jiray 40 yani qoys oo xagga kaa jirtaba iyo xagga iyo ka dheeraa la dhowri jiray oo wixii magaalada isku nooshiyiino ama wada shaqaysaan ama yani si kale macrifutii la dhowri jiray laakiin mid qaas oo saaxiib qaas ah ayaa jiri jiray saaxiibada way badan yihiin laakiin midka sirta aad isku qarsataan oo maaragtay haddii maanta oo dhibaato soo gaarto aad ka xanuunsanaysa asagana kuwa xanuunsanaayo kaas waa la dhowri jiray ka-ab iyo ka-ab ayaa lasii dhowri jiray markaasaa la dhihi jiray wiilka yaa dhale markaasu markuu baxayo safarka wiil laleeyahay xagee u safri halkaas markaas hadda halkaas tagto waxaa jooga adiga de marka dhalanaysa ma ogeene haddeera wiil yaraa tahay adeerkaa reer hebel hebel oo heebtaas ah ayaa joogo tag adiga markaad sii maraysa adeerkaas sii mar macabusyahan iyo waxaan sii qaad markaasaa markuu taga meeshuu ugu dhaweyna markaasaa lasii dhaweyna oo meeshuu sii raba lasii geersiina oo haddii ilaa ku diri asoo nimcaysan oo sharfan meeshuu u socdo gaaraya hadda marka waxaa magaalooyinkii waxaan ku aragnay axdi la-aan ballan la-aan ballantana waa ti ilaahay oo la dhowri jiray ballan la-aan axdi la-aan nin walaalkaa ah oo wax sheegtay oo yani inaad weliba calool jilaac inta u muujiso xergale maxaa ugu cayaaraysaa haddaadan wax u tarayna saaxiibka maxaad beenta ugu sheegaysaa maxaa u leedahay hadda ma rabaa in isoo wacay maxaa u leedahay hadhow isoo wacsan maxaad usii leedahay haddana xumaantaada weli dhibaatadaa la daba taagan tahay ma garatay waxaan sheegayaa marka soomaaliyey horta ilaahay inta ka baqno ballamaha aan adkeyno oo ballamihii aan isku ogaa jirnay iyo saaxiibnimadii iyo macriifnimadii iyo dareer wadaagnimadii dib aan ugu noqono wixii garan kara waxaan garan karinoo hadda yaryarkana waa in la baraa oo waxaa bari kara adiga wax dhalaya carruurtaada waxaad bari kartaa sidii wanaagga soomaalida ahaa jirtay ayaad bari kartaa laakiin haddaad iska dhagooleyso cunugan oo iska socdo waxba madooga cunuga dembina ma laha ya waxaa arkaysa adigoo oo yani isdhahayo abtigey ama abtigey aan lacag udhiibi raba kule abtigaa keeba abtigaani hooyaday la dhashay abeyna wax waa hor lasoo dhaafayo lacagta mase anagaa u baahna abtigey maxaa ya cunugaa ma tababarna ya laguma barbaarinin waalidnimo inuu waalid la yahay oo dad waalid ay ku yihiin oo ilmaha waalid loo yahay oo adiga ehelkaadi yani mala bari ama asxaabtaadi saaxiibadaa iyo markaasu kulle ninkaa maxaa iska keen gala ood sheegaysa waxduyaala ninkaa reer murtuufa adiga shaqo isku leeyahay waaba kan cunuga adaa tababar xun siiyey
laakiin tababar fiican marka siiso meeshii lagaa jiraba saaxiibkaan noqoya walaalkaan noqoya macrifo kore oo aad ku ficneed noqotaa ilmaha intiiba aad yacni aada kugu kululeed oo kugu xirneed bar caruurta bar yay lumin dhaqanka guryaha hala baro ciyaalka dhaqanka soomaaliyeed wanaagiisa hala baro ya markii subaxii lasii baxayo darisada in la salaamo ya oo darisada la salaamo assalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu waa salaanta islaamka haddii oo taas aad gaftid tii soomaaliga xataa waad soo qaadi kartaa armanabada ciiday manabada arxali ma barideen ma nabad hooyateen ma nabad barideen ya ma hergasheen firi macnaha xiriirka inuu go-aan la diidaa oo yacni oo macrifada inuu go-aan la diidaa waxaa rabaa salaantii islaamka haddaad kari waasi oo lacala gafsan tahay midaadii kale oo soomaaliga eed oo isku dhaqi jirnay dhehe asalaamu calaykum lacala hadday kuu goysay tanaan kuu goy karin armanabada ma kuu goy karto abkaan wadanaa ya armana baryey armanabad barideed hoodi waxaasoo dhan wixii dhaqankii ahayo marka waxaan sheegayaa soomaaliyey macrifada hala ilaaliyo dhalinyada dhareer wadaaga ka fiican aan dhihi jirnay hala ilaaliyo qof aadan waxba u haayin oo kugu soo hadoomo saaxiibka ayuu kuga soo hadoomin haddii uu kusoo sheegto oo wanaag asaga isku ka haleeyay lacalla haddiiba aada haysid oo aanay been kaa ahayn oo adoon waxba hayn aada been u sheegirto maxaa igu dhibas inta dhihi leh run u sheegno waxaa tiraa saaxiibo waa ka xuma waa kula gubanaya caloosha laa ilaha warma saas ahaa anigana waxbaan meelaha ka raaraadina haddii ilaah yiraa oo runkaa ay been ahayn laab qaboojin been ahayd samayn waxaad helaysaa ilaahay hebelow ilaahay bar ilaahay aan barayno waad helaysaa insha allah aan faataxaysano faataxadaa la mari jira haddii oo soomaalida hore oo wax xiriiri galaan faataxada marka 4 faatax la marayaa hal faatax la marayaa faataxada talbitaa liisu dacoo jiray markaasaa la kala tegi jiray markaasaa nin walba muraadkiisa hebelow shalay markii faataxaysan dabadeed aan kaa tagaba maahine anigoo iska socdaa lugtayda waxaan ku dhuftay maro oo gunudan oo aan garawaay wax ku jiraan aan lugta ku dhuftay maradii haddaan furay maasha allah meeshaa lacaga intaas kurjad ba xirxiran 4 koonaan fiiriyey wax iska lahaan raadi waa meelaha ka raadi wax igu qabsadaan waay markaasaan qaaday markaasaan guriga gey al'aan gurigay taala bal fiir ninkaas jidku ka helayaa al'aan guriga waa soomaalidii hore الآن العقد جورجي طلع أو جورج سألوا قال لي وحكوا أصلا ما لا أقال لي كسر المية أنت إلهي ميجيده ها وحن إلهي يوم تنجي يعني كيسكال هاي ما هي وحية مركز حل يجي أنت صدقي أنت مصدقي تقول كادي لورسون أنت يعني علماء الشرط الله هاي كري أيوه هاي أنت كيس أتصور باهن وأباهن وكخديج سو باهن وكخديج anaga nushilin haddaan aragno ya oo ninkii ka dhacay nushilka ka dhacay oo weli soo qortaynayo waxaan leeyahay saaxib anagaa iska leh anigooba iga dhacay ama yacni anaa iska leh sidii dadka qaarkood ay yeeli jireen wax maanta rabo oo dhihi jireen wax dhul laga helay jijiita ma galo wax dhul laga helay jijiita ma galaan dad oo soomaalida ilaa dad badan soomaalida ilaa waaweynahaye dad xunna waa leenahay dad fiicanna waa leenahay laakiin inta xun ayaa yareed inta fiican ayaa badneyd hadda waxaa badanaya oo arkaynaa intii xumeed ayaa kordhaysa intii fiicneed ayaa sii la-aanaysa amar ilaahayna waa jiraa oo dadkii hore korba way sii soconayaan oo laakiin inta hurgunka oo dambaysoy waxaa yeelaysa ilmaha hadda aada dhalaysin iyo waxa aada sheeg waxaad yacni u sheega dhaqanka soomaaliyeed wanaagga u sheega dhaqanka aan ayaha lahayn oo ayaheeba aan isku nahay aan lahayn oo soomaalinimada bara ilmaha islaamnimadii weyneedaaba taaganba bara ilmaha hala baro wadada fiican haddii aan cungaan hada muxuu noqonayaa mid fiican noqon maayo hadda maxaa tarooxa badiyey maxaa tuuga badiyey maxaa balaadi badiyey maxaa shaabalaatada ilmaha dadka ku dheelaya oo ya maxaa badiyey
waxaa badiyay dhaqan xumo dariskaada aada dhicay xallada kuwaan maxaa kuwaan waa kuwi dariskaadii oo ilaahay daris kaaga dhigi oo inaad dhowrto lagaa rabi oo lagu yidhi xataa haddaad maraq karsanayso ayaga aada xoogashka kaa galo maraqa badi si oo yacni dariskaada waxa uga siisa la yiri kiya waxaad leedahay nagadaa haddaa lacala gabadha oy qalbi jir oy tira reerka xoogo maaragtay kasoo reerka maxaa sumay may ahaansho maka hadli islaamnimo ahaan darisnimo ahaan darisnimo amagata balaaye waaba kaasba xaalka halkaasuu maraya iyo ina been la isu sheego inaan axdiga la ilaalinin ina saaxiibka la ilaalinin ina macrifada la ilaalinin insha allahu waxaan jeclahay in waxa anigu lafteeda soomaaliya idin kamid aan ahay oo inkastoon dadkii hore aan muuqaal ahay ya haddana dadka oo dhaqankaa wataan aan kamid ahay ya waxaan wax u sheegaa ayaan kamid ah anigu lafteeda isu sheegaya in ilmaha wax loo sheego wanaagga loo sheego la baro haddii ilaah yihahdo wasalaamu calaykum macrifada hala dhowro dalyada dareer wadaagga ka fiican